أريانا كلا ماني وحرف وشام بإلهي واكلا كينا أفرندو أذجيل إلهي كوالا ماذا يو أفر واكا بدن هنا ورك إيقاسو حالي هلي حالي هلي أبشر وابكو ديرا تفاشي هيا هيا وهداو والله تنويل شمود بالدكتان ترويل اللي يقبنا وويله هنا الله نو بركيو ورلوقات دقر بجوكتا متى قانيدي وحالي هنا منيسترز ديبيوتي منيسترز إيه سيد منيسترز والقال جاك قال لك ولي إرين لك ولي إلو لك ولي كمور من غلتا وركلا ماني xamsa wuxuu maqnaado taliya xogaa aruur shaaba golahi xukuumiga aha waa la soo xulay war wixii raaga qeyr ku jira ha la yiriye degdeguna door ma dhashee kuwa dalkii dadkooda anfaca allah ka dhigo soo barbaaran leenahay war ininkoon daalin abwaan jeeyaa ta koor wuxuu yiri ninkastoo la doorto daraji xil qaado ninkastoo la doorto dusha maamul saaro ninkastoo la doorto mansab loogu deeqo dalka fiiri aasha dacalada ka jeedaal kolba dacal ka falle dadnimana ku saameel gobannima haddaaqe daacadnima ku heensay bulshakeeda taag daran ka yaboohi darajaad danyaraha maskiinkiyo dulmanaha isweydii isagaa ku doorte waxa loogu dowgalay cabdikuusa waxaa kaloo la yidhi ruuxii xil qaranqaad la yidhi kii la qabadsiiye qof walbana horaa loo qadaray qaybta uu heliye adinkaa codsiya soo qorto laydin qaabilaye qarankiina adinkaa haddii qoontadii sidee wasiirro haddaan soo qadimo qodob xasuusiina murti qaafka culus waajibkaad qoorta surateene shacab qiilan oo qaajo iyo oon la qamardaada cadaawna qabiray oo cidlada lagu qaruufaayo inay qaanta leeyihiin runbaa laga qisoodaaye beritana qiyaamihii jiroon qalad la yeelaynin ku darsada qorshaha qalinku waa hiila qaaliyahe oo u hura qur iyo maal ummaddan qaatiyaanka ah qof waliba qof waliba wuxuu qabayaa qaana loo soo qadimaya war abdulla waxa kale aan maqli jiray hawlaha arlada haddii lagu gu'aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo hayso oran cidii kuma arkayse afka bucso hayso oran cidii kuma arkayse aqal la jeexo nin xil qaaday eed qaadiyey hooy hooy wargaboosa waliba katabtay ines ertoy idii kuma arkayse qalinku arso ines ertoy idii kuma arkayse ina adeerso lan xil qaaday eed qaadiyey hooy hooy aryada waxaa kaloo la yiri hadal yar ya howl badan ya hanuun sanam dalka lagu hormariya war abdulla waxaan kala maqli jiray horu waday howl wadeenko horu waday horu socodko horu waday hanti wadaagtay horu waday hankoolo anna waxaan maqli jiray howl kama daalin wali waa hogadi howl hawl hawl kama daalin wali waa hogadi arya abdikuusa waxaa sameeyay abdulla nayiri wasiir kasto waa aad maara waxaa uu yaalaa waajib weyn wasiir kasto waa aad maara waxaa uu yaalaa waajib weyn war dardaarankii ducadu waa idin la fogaatay wasiirada la magacaabay waa intii kalmaan maalmihii la soo dhaafay xantu ku sheegaysay ilaahan kugu dhaashay cabdikuusow maanta maxaa xaqiiqo noqotaad nookeen war qof kasto tareenka dhinac ka saarani xanta waa helaa war la uunba uun beeyaa la yidhi wee kaxaa karoon war waxaasoo dhan waa layga darayay haweenka meeqa wasiiraa la siiyey haween ma wada huba laakiin qadiijoojin ma qadin war horta anigu waa yaabaye cabdikuus ma wuxuu ka mid yahay cabinet kitchen war warkaa ku soo boodinine ra-iisul wasaare ku-xigeen waxaa noqday wasiirkii hore dastuurka saalax axmed jaamac yatakabbaruu dibaarlamaani abaarad ma layska dhaafa laankii ari jiray wareega koowaad aan ku guulaysanayna ataa wasiir waayey war wareega koowaad waa ku guulaystay xildhibaan buuna noqday war warka ma sugtiine wasaaradaha ugu waaweyn ragga loo magacaabay haddaan idiin sheego waxay kala yihiin axmed macalin fiqi wasiirka arrimaha gudaha wasiirka arrimaha dibadda abshir cumar huruuse wasiirka maaliyadda doctor cilmi maxamuud nuur aga warbaylana me IMF ta iyo world bankiga midhaa shaqay ka wey maayo war lacagtii ma ka tagay war guriweynagii boora makiyaali aan ka horoyta beenu maxay tari boora ma ka imid ma yiri warbayle inuu xildhibaanna waayo wasiirna waayo ma qabato war warka waa naga qasteene wasiirada ugu saameynta badan ee maanta la hadalhaya waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaasha
shandiga Abdul Qadir Muhammad Noor Jamac oo horay u joogay maanto kalaana madaxa nafuran ma yiri war wasiirada la shaqeeyay ra'iisul wasaare Roble masalax ee jaamacay cadaala ka soo horay war markana warka baad la walaateene wasiirada maanta la magacaabay wasiirka ugu hadalay inta badan aan idin sheegay iga dhageysta waa Sheikh Muqtar Robo Cali Abu Mansur oo loo magacaabay wasiirka diinta iyo qafta arriyadaha anigu Robo xabsiyaan ku ogaay goorma xirka soo goostay xafiiska ra'iisul wasaare tagay oo hadana wasiir naqday arana Abdullah Ulan ka habsami kirinaana dadan qaf duubnaay war hadda ka hor doorday Sheikh Sharif Ahmed Madobaba asagoo xirnaa xilibaan laga dhigay aga war xabsi hadii xil lagu helayo dad badan xoraba xabsiga gali doona hooy lama goodle xil badii lagu helayo anaftirkee mi xirtiino albaabka jilaa oo gargaraac in laga furo laga yaabaa warwarka ku soo boodinine roobo asagoo madaxweynaha qofka galbeed u tartamaya ayaa laga soo qabtay baydabo maxkamad la soo saaray oo xukuntayna ma jirto marka dadna xariga ku sheegay dadna afduba ku tilmaameene maanta waa wasiirka diinta iyo qafta waradii roobo wasiirka diinta iyo qafta loo magacaabay culimada way kala baxayna sidee loo arkaya aniga waxaan ku kala ogaa doonaa bisha mawlidka in shaqaalaha dawladda la fasaxay iyo in kale warnimada uu roobo shabaabka ku xaglinaysan mar hore uu sheegay inuu ka baxay dagaal xoogan una dhaxmaray ummada Soomaaliyeedna uu xafis ka dalbaday gaf soo dhac galaa loo malaabto hadis gafkiis bas garwaaqsadi warrobo anigu waxaan u arkaa wadaad waaqica fahamsan inuu yahay waay aragnimada ay ugu filan tahay wuxuu soo maray arya cabdi ku soo waxaa la yiri waxteega ila ma tiksade imadada la tosiya waxteega ila ma tiksade imadada la tosiya war kala maanay war ma haysane wasiirka warfaafinta waxaa loo magacaabay wariye Daawud Aweys wasaaradahana wasaarad cusub baa lagu soo kordhiyo la yiraahdo wasaaradda bay'ada iyo isbeddelka cimilada waxana loo magacaabay Khadija Al-Makhsoomi safiirka hore ee Pakistan wulibe xalaw ma haday Khadija Maxamed iyo dhig jirtay waxa cadaatay libaax weyn oo ayada yahay sababtoo ah dawlad kasta way la joogtaa ilaa carta horaa waxa loo yiri libaax ma geeraar ee waa guuxa war xabsan loo Khadija markay adiga oo kale ku xanaaqday waxay dhihi jirtay bisadi laba maaha qow qow idla iyo qeylo looma baahne ama sida Khadija siyaasada la quuta ama beero qodashiyo tunka lagu qaraabta Khadija waxay la tiri farmaajiye qeyr rakoor mushaar lama qaadan jiray aga warteebo ma warkaas soo dhawaaday warowowad lagu war haysane ra'iisul wasaaru hukoomadan cusub wuxuu la baxay dan qaran marka qof walba waxa laga rabaa inuu danta qaranka ka shaqeeyo war bishaaro hada adigu ma dan qaran baad digjiga uga timid hukoomada dan qaranay shacabkeena daalani wuxuu doonayo u rabo waa inaad dareenta duruufii horu jira waa inaad dabooshaa ilaahay dartiisnaad dalka iyo dadkiisaba daacad ugu adeegtaan dalka iyo dadkaba dalka dibu dhiskiisiyo dadka ya waxtari kara yadeeg jari urur ma haysane hogamii ururka alqaacida ayman aldawaahiri maraykanku waxay sheegeen inay duqeyn ku dileen warsoo madaxda alshabaabna kamid ma ahayn ilaa shabaab alqaacida uu ku biiray ayaanaha waxaan idin weydiiyey hogamii hore alqaacida Osama bin Laden iyo kii hadda ayman aldawaahiri labadooda Pakistan iyo Afghanistan lagu kala dilay Masar iyo Saudi ayna kasoo kala jeedeen maxaa ka yilay war madaxweynaha maraykanka hadda Biden wuxuu yiri ayman dawaahiri baanu dilay madaxweynaha ka horeeyay taramna wuxuu yiri al-Baghdadi baanu dilay madaxweynaha ka horeeyay taramna wuxuu yiri Abu Bakar al-Baghdadi hoggaamiyihii Daacish baanu dilay madaxweynaha ka soo horeeyay Obama wuxuu yiri Osama bin Laden baanu dilay marka waa yaabe Mareykanka asaga hawshan yaa u xil saaray Ilisliga ariga oo Ilisliga tumay waleeri war weeyay ummada dhiba balaayo kala dhibta Ilaahay ku salida war weeyay la jannay Mareykanka sheegaysan dadka laayay al-shabaabkan dawlad deegaanka weeraray muxuu gam uga dhigi waay war Mareykanka waxa dhahayn Ayman al-Dawahiri sirdoonka noojo Kaabul oo gaad guriga uu ka degan yahay sidaasana howlgalka loo fuliyay laakiin Taliban oo aanu maleeynaa inay siyaasiyiin noqdeen waxay dhahayn waa cambaareeyna dilkaas war Taliban iyo Afghanistan kumarsan unitiidana na haysta waan dedaaleena waan dedaaleena dalka waan dhiseyna daafeeyna erana wasiiradii la dhisi. Thank you.